dadka reer laascaanood ayaa noloshoodu halis ku jirtaa kadib markii ay galeen go'doon siyaasadeed iyo mid ganacsi. Garaadada bariga Sool ayaa noqday kuwa shacabkooda hadimo ka taliyay oo ugu horseeday hiirtaanyo aan dhamaad lahayn. Halka ay siyaasiyiin ugu horeeyay Cabdirisaaq Khaliif Axmedna go'aankii qaldanaa ee ay qaateen ka dhaxleen guuldarro siyaasadeed. هدوان مغالا دالاس عانو سيدي اي اي هايد مركي اي سومالي لان غعان تكو هاي سي ها تنسي وا سيدي حال كيدو واربحين تيننن اي اي نكسو كوبين سنت كهور هدف كي دحدا اللو حداي اي اي لغا تاغن يهي هنگو اي فرام مران مغالا دالاس عانو دي حارون تا قوبل كسول نوحا كا تاغن حالا دادك وحنا بلاب ميهي في يهاران كرداشي قوان كي قلدنا اي اي قاتين غرادة دا اي سياسيين تباري كسول kuwaasi oo shacabkooda u raray rugaanay u sahan tagin markii dambeena najiito wanaagsan aanay ka gaarin in ka badan 15 sanadood oo ay Soomaaliland gacanta ku haysay bariga gobolka Sool ayaa waxa uu sameeyay horumar iyo koboc dhaqaale oo dhinacyo kala duwan leh waxaana la dhisay kaabeyaasha dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah ee shacabku aanay ka marbi karin sida caafimaadka iyo waxbarashada ganacsiga ayaa uga furnaa dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo dhinaca Soomaaliland ba taasi oo ahayd xarun kulmisa marna waxaa lagu hindisooday in laga sameeyo deked qalalan bariga gobolka Sool halkaas oo wax lagu kala iibsado waxana ay koboc dhaqaale iyo horumar u soo kordhin lahayd magaalada Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool waxa ay ku tiilay wadada isku xidha Soomaaliya iyo Soomaaliland ee dhinaca dhulka ah magaalada Laascaanood iyadoo faa'iidooyin badan ku qabtay safarada iyo socdaalada maraya ee kala duwan kuwaasi oo soo gelin jiray dhaqaale tira dhaaf ah maalin walba taasi oo ay horseed u ahayd nabadgelyada iyo xasiloonida halkani ka jirtay hase yeeshee xaaladu waxa ay isbedeshay markii ay go'aan qaateen xulufada bariga Sool siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda deegaamada ay hay wadaagta yihiin oo aan halista halkan ku duugan arkayn ayaana ay la tashadeen iyadoo maamul goboleedka Puntland uu u arkay isagoo maamul goboleedka Puntland uu arkayay inuu mar kale ka talin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo 2007 ay Soomaaliland kala wareegtay waxana la bilaabay kacdoon iyo ugaarsi ka dhanaa cid kasta oo Soomaaliland taageerta ama si u shaqeysa oo magaalada Laascaanood xilligaasi ku sugnay February ayay ahayd markii ay qaraxday colaadii xoogganayd ee u dhaxaysay Soomaaliland iyo Huwanta magaalada Laascaanood oo ahaa ciidamo isa soo urursaday. Maamul goboleedka Puntland uu ku taakuleeyay xulufada bariga Sool kuwaasi oo la doonayay inay ciidanka Soomaaliland halkaasi ka saaraan. Hase yeeshee bishii 8-aad 2020 ayay lumiyeen ciidamada Soomaaliland fariisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana labada dhinac kala gaaray khasaare baaxad leh kaasi oo aan lagu soo tiro koobi karin hal warbixin. markaasi wixii ka dambeeyay Laascaanood ayaa waxa uu bariyay waan ay filayeen iyo sidoo kale caqabado aan qorshaha ugu jirin waxa markiiba soo ururtay hadafkii iyo himiladii ay lahaayeen siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iskaashanayay taasi oo aan ahayn mid la hubo hayaankooda meeshii ay ku soo rareen oo hubanti la'aan badan keentay ayaana waxa ay horseeday in tacabkoodii uu khasaaro sidoo kalena halgankoodii aanay wax midho dhal ah ka gaarin magaalada Laascaanood ayaa maanta muceeshadu cirka isku shareertay iyadoo ay joogsadeen safaradii isaga gooshi jiray dhinaca Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaana ay u wareegeen gobolka Sanaag oo waxay iminka maraan magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaasi Laascaanood oo gashay go'doon siyaasadeed ganacsigii dhinacyada kaga furnaana uu joogsaday ayaa haatan dadku waxay ku sugan yihiin marxaladii ugu xumayd iyadoo muceeshadu ay marayso qiimayaashii ugu sarreysay oo aanay geyiga Soomaalida weligiis ka gaarin waxaa soo gurmaya ciidamadii markii hore ka midka ahaan jiray ciidanka Soomaaliland kuwaasi oo si joogto ah isugu dhiibaya ciidamada militariga sida oo kale waxaa soo guriyo noqonaya siyaasiyiinta qaarkood oo arkay go'aankani inuu ahaa mid khaldan Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo doonayay madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland go'aankiisuna uu ahaa inuu siyaasadda Soomaaliland ka guuro ayaa guuldarro iyo gacmo maran kala kulmay go'aankiisa hayaankii siyaasadeedna waxa uu noqday mid uu ku hungoobay kanina waxa uu noqday maxsuulka laga dhaxlay go'aankii qaraaraya ay qaateen garaadada bariga Sool.